السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكم وراضي على تلفزيون كسيتي. أنا جو حنا زكريا. خذ بعض وجود دركرن ورك هبين وحاكم دا. ماذا حولي فرماجو أن سعي ميسانية دا عصب سنة الله ذكون كوي لباتن يكون شخص دون تدولة دا. سراكيل كترسن عيد ماذا بوليس كبرج الصومالية أولى دلعسيي. أن يحمر كيس الدحات ويركو قاضي بير ليدا. كده خن حضر. برلمان كجل مذوق أو كهر لي مسيبوين ككدا عيجل مذوق. دخو مقدشي أو أول مرينا أو بلن قاضي. يارتو ذا قار إيقوال كبنادر خطبة ذا سيكو كلا يعني دي هاينا وديار جروبا مركا الهوين والأكسن ماذا حوالي فرماجة أيا صحيح أي ميسياني سرنداد دلابة كنوكو إلواتن أيكو شقين دونت دولادة شرعيقان أيا هوري وحاوان سعيه قولها حكومة دا إيو حلوان هذا بارلمان كالصوماليا عمر قوح madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dawladda ee sanada 2022 oo ay horey u ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna meelmariyeen xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha ayaa bogaadiyay xilibanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ee kaga aadan miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyay iyaga oo ku ansixiyay cod aqlabiyad leh madaxweynaha ayaa dhanka kale u mahadceliyay wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda in ay xooga saaraan dardargelinta adeegyada bulshada kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaharaadka shaqaalaha dawladda iyo ciidamada qalabka sida Cumar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jawhar saraakiil ka tirsan ciidamada booliska bariga Soomaaliya ayaa la dilacsiyay waxaana saraakiisha dilacsiyay ka howlgalaan bariga Soomaaliya waxaana soo jeedinaya dacad munaasabad lagu soo gootinayay saraakiilada dilacsiyay oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaan munaasabada goobjoog aha qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid qaar ka mid ah saraakiisha la dalacsiiyay iyo taliye ku xigeenka qaybta bari ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabada saraakiisha dalacday waxaan leeyahay hambalyo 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 dalacada waxa rabaa hadii la qaato loogu shaqeeyo bulshada si loogu samafalo bulshada madaxda loo yahay daraadada dilqaato waxaan rabaa in bulshadii aad iyo aad loogu shaqeeyo 17-ka degmo saraakiisha ka dalacday in qaybta bari caawa si gaar ah loogu dhigayo xaflad hambalyaan leenahay dhammaan degmada Yaaqshiid shacabkeeda iyo maamulkeeda taliyaha degmada isagana oo arintan inuu ka dambeeyo umaleena laakiin waa ka dambeeyaa gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa iyaguna dhankooda u hambalyeeyay ciidankan dalacada aad dalacdeen hambalyo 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 anigu waxaan ka mid ahay dadka dalacada macnaheeda yaqaana ka saaya faa'iidaha ay leedahay in la dalaco derejada qiimaheeda ka saaya soo raadiyay soo dalacay sidaas darteed qiimay ay leedahay qof sargaal oo dalacay saraakiishii nala shaqeeyay soo dalacday marka waxaan leeyahay hambalyo hore u socda saraakiishan waxaan leeyahay saraakiilay hambalyo hore u socda dalkiinii dadkiinaad u shaqeynaysiin waxaan leenahay hagar la'aan iyo cadaalad iyo horumar iyo bulshadiinaad horumarisiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalinba waxaan leenahay way kaga mahadcelinayna maxamuud aad راضية تلفزيون كسيتي جوهر أني حيا وير الكسر هذا مركز الدعات بيرها حضر واتضع أني حوكوها يجودها الصومالية أي حلقة نسيكور ديا هيدا بلاودين هالقلة لقول الدجال ما يأني حا وحين سجدين عمر جوح وأني حفر بدن أو كسر دولي ميلو كم ده الصومالية
dhibaatooyin badan ayuu u geystay dalagyadii ku yeelay qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay tacbin jireen dad Soomaali ah Koonfur Galbeed waa meelaha hadda dhibaatooyinka uu geysanayo beeraleyda degmada Xudur ayaa xilligan wajahaya xaalado adag oo kaga imaanaya anyaxa ku habsaday dhowr hektar oo beera ah isu duwaha wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay soo gaarto dadkan markii saddexaad uu soo weeraray anyax dhibaatooyin badan u geysanaya beerahooda xilli halkaasi ay ka socdaan howlo lagu la dagaalamayo anyaxa anoo suduwaha wasaaradda beero gobolka Bakool ee may hagu jeediyay geeka inta ku jeeyay ma ku sheegay amba tali iyo tusaale kale ilaanka ilaa roob kale oo ku sayto ilaa roob yaa ku jibaabe qormay hadaagay geeka ilaa roob shooge beerawi oo xudur soonayay beero xudur soonayay walbadan sheegay walbadan la sheegay ayaa ilaa 25 km ee isku weer ee yaa timaanta geeka oo jamaad ayaa ka degan yihiin marka bahalkan walbadan la sheegay hadii yaa maqan oo sunto hadu wasaarad beero 20 hab oo aato nin sheegay qaab hadda geerad kuma ka holgalni warka buufi way ku la daali ee geeka arag oo haytan wala hadda geeka inta yaalo beero geeka dhatoo ka degan lan walba ki awlaadkii dugsiyo hay ki ilaa roob maalin mas school hay lan walba lanki beerlaha ee ki in lahayn beerid ku ha ku tabay geeka beero la dhargo wal taagleen halaw oo wal hoggaamada korona ma ilaahay leey wal hoggaamada korona meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ka imaanaya anyaxa faraha badan ee baabiyay hektar roob beero ah oo ay tacbanayeen dad shacab ah oo ku kala dhaqan 18 gobol ee dalka Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar Baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay masiibooyinkii ka dhacay Galmudug dadkii aan ka soo gudubnay ee 2020 maalintii shalay ku ekaa waxayna soo jeedinaya Abuukar Yare Gudoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Dr. Nuur Gacal ayaa tacsi u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ay ka geeriyoodeen mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dawladda dhexe iyo maamulkaasi Galmudug oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in sanadkii aynu ka soo baxnay ee 2020 Galmudug iyo meelo kale ay ka dhaceen musiibooyin rabaani ah iyo kuwa kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkii hore wixii culays iyo dhibaato na soo maray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan naga badbaadiyo waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intii naga geeriyootay sanadkii hore ee aan jeclayn inay nala joogaan sanadkan taasoo ka mid ah adduunyada iyo isbedeladeeda waxaan aad iyo aad u xasuusanaynaa dad qaali nagu ahay oo caan ahay oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad waaweyn u hayay iyo xilal waaweyn inay inaga baxeen sanadkii la soo dhaafay masiibadii caalamka ku dhacday iyo waqtigii oo dhamaaday awgiis waxaa ka mid ahay ilaa 4 ra'iisul wasaare oo naga baxay sanadkii dhamaaday waxaa ka mid ahay fanaaniin caan ahayd waxaa ka mid ahay saraakiil ku mashquulsanayd horumarinta amniga dalka oo ayaguna naga baxay waxaa naga baxay dad odayaala iyo dad siyaasiyiina iyo dad akhyaara ilaahay ha u naxariisto samir iyo iimaanna ilaahay ha inaga siiyo Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare Raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Jowhar ugu dambeyn doqo Muqdisho ayaa abaalmarin u ballanqaaday qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Banaadir waxaa sidoo kale xilal la siin doonaa qaar ka mid ah ciyaartooyda waxaana inoo soo jeedin doona Cumar Guux gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa lacago iyo xilal u ballanqaaday ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir ku mataleysay tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in kooxdu abaalmarin ahaan ay u heli doonto $10,000 ah waxaana dhanka kale uu u ballanqaaday tababaraha iyo golhayaha xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir in xafiiskiisa ay ka mid noqon doonaan
هدي أنا هاي رير مقدشو وريال كيوان هينا هدي أنا هاي رير بناتيرنا قبل ديوردن وان هينا وعربا هل قانين يسوي استاقان تبابرها كوحدة إيو قول كيبركا أما قول هاي هكوح أغل لكن نساك وين تبابريه إلهي سبحانه وتعالى أقول لي تبابرك إنسا إلو قوشة أو قعنت سوق اليوم أي عالك أنتاقن أو كردقن قوشة نسي هيدي وقفك نسي أو ندب دواس وعربا كوحدة إن أنا كان بلقات وسمى العقد وقال يا توكل الدولار الأمريكي. وعربا أمين يقول هيسا أري النقدان ذات كتر سن لبع من هذا كتر سن حفيز كي. مرين كله أو أنا هاد إسكسي شيء لكن ما ملك أوردن يعني أنا كتشر دهنو أنا نحيا توي ده أيقنا عنصير دهنو ترتين كم ملك قبل ده يوم ملك قبل كبنادر أيه لقوس وقبل قبل مقالة عاصمة ده مقدشو يدهنا ملك قبل كبنادر وقاضي كوب كا عمر جوح راضية يو تي في جسدي جوهر جود هاندا وده أنت سيانك سو قبل قبل يا ورك تكلم ساعتين راضية هاي تلفزيون كسيتي ورك وحيد آخرنا أنا جوا زكريا عثمان عبدي ورك وحاسة صار عمر جوع هلك كاميرا ذي فرسما ذوق قلوينا يا أبو كريري أنت عنك كل مدون وركان وركي سحقة وعادي كتجينا سدا ينبت قليو